البرنامجكن waxaan ku soo qaadi doonaa hadii la yiraahdo jabhada beesh arab ee uu hoggaaminayo sultan abshir oo ka mid ah salaadiinta belweynta arab oo habeenkii xalay ahaa jabhadaasi ay baxday iyagoo oo diidan sharci darradii iyo gifkii lagu lacay dastuurka Soomaaliland ee lagu dulmiyay beeshaas inta aan ka hadal jabhadaasi iyo wax weeye uu eelaamiyay ama uu sheegay sultan abshir waxaan doonayaa bar inaan dadka dib u yara celiyo waxyaabaha ay arrintani ku sal leedahay waxaynu ogeyn ummadda reer Soomaaliland markii 1919-kii dalka dib lagu soo noqday dowladdii ugu horreysay ku milgaarka ahayd Cabdiraxmaan Tuulaw oo naxariistay waxa weeye garwadeenka ka ahaa iyo Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku xigeen isku ahaa waati 1939-kii magaalada Buurama lagu soo dhisay xukuumad loo dhayay oo markaas uu hoggaaminayay ilaysna naxarjanaa ka waraabiyay Maxamed Xaaji Ibraahin Ciyaar waxaanu ognahay iyo ku xigeenkiisa iyo markaas ah Cabdiraxmaan Tuulaw ahdi qarameedka halkaas waxaanu uga guurnay markii shacabka reer Soomaaliland ay u baxeen inaynu uga guurno arrintaasi dalkuna yeesho arrin distoorkii ummadan iyo dalka lagu dhaqin lahaa distoorkeena waxa uu dhigayaa inaynu u guurnay nidaamka waxa la yiraahdo multi party systemka oo inoo sheegayo qofka muwaadinkii waxna doorto lana doorto in muwaadinta reer Soomaaliland siman yihiin marka laga hadlayo xaqqa siyaasiga iyo matalaada distooriga ee deegaanada ku salaysan arrintaasi muddo badan ayay ku soo dhaqmeynay waxaanu ku yeelanay golayaal deegaan waxaanu ku yeelanay golayaal shacab oo ah wakiilada waxaanu ku dooranay madaxweynayaal dalka ka soo arimiyay oo ugu dambeeyay Muuse Bihi Cabdi oo haddii tartan dalka haya arintii distoorka ahayd ee qaabkaas lagu dhaqmeeyay waxaa diiday oo ka gacan taagtay beelaha Soomaaliland beel kamida waxa ay diideen natiijadii doorashada 2017-kii waxa ay sameysteen jabhad waxa ay la kulmeen buur waxa ay yiraahdeen waxaanu doolinaa Soomaaliland lagu dilayay iyagoo baal maray oo ka dulbooday heshiiskii iyo distoorkii ummadda reer Soomaaliland ay dhigatay arrintaasi ummadda reer Soomaaliland kama qarsoona yar iyo weynba waa loogii way soo socotay waatii hore jabhad loo saaray ee la geeyay qarno waa laga soo gudbay waxaynu ogeynayd jabhad kale la sameeyay waliba dalkana lagu dhibaateeyay waxaynu ogeyn jabhadahaas inay lahaayeen mustanbeed iyo odayaal hoggaaminaya dhinaca dhaqanka ugu cadcad yahay ama ugu cadcad yihiinba salaadiinta la kala yiraahdo inaa ugood ina chambir iyo sidoo kale cadde gudee oo isna gudoomiyihii jabhadaasi ahaa ama labadii jabhadood baynu rahno arrintaas waa soo socotay waxay si adkaatay markii sida sharciga u dhigayo ama dastuurkan u dhigayo asxaabtiina qaranku mandate-koodu uu yahay ama sharciyadoodu intay xasaradda haystaan ay tahay 10 sano oo laga jaray 6 bilood 10 sano ugu dambeeya 10 sano marka ay dhamaato shahaadada ama waqti xasaanadeedka xisbiyada qaranku waxa uu dastuurkan u dhigayay in ururada la furo waxa uu ogeeyay in maxkamadda sare ee dastuurka inay go'aabisay iyadoo raacaysa shuruucda dalka inay furan yihiin ururadii asxaabti qaranku arrintu markay halkaasii maraysay waxaa dhacday in beesha Cabdiraxmaan ka soo jeeda ay diideen oo si cad uga hor yimaadeen oo ay mudaharaad sameeyeen oo ay jabhad sameysteen oo ay gudiye sameysteen oo yiraahdeen anaga nama qabanaya xeerkaas u hoggaansami mayno arrintii distoorka ay ummadu ku heshiisay waxaanu ognahay maanta asxaabta qaranka dalka ka jirta inaysan haysan wax liisan iyo wax sharci ah waxaanu ognahay in beelitiri distoorkii Soomaaliland ahna loo bedelo oo odayaal distoor buurtu shidaha nagu soo qoreen oo baarlamaanka ana loo mariyo dhammaan markhaatiweynu kana arrimahaasi qof waliba waa garan karaya waxa ka dhalanaya waayo ummadda reer Soomaaliland beel waliba anytime bay subayn karaan anytime bay waxay doonaan soo qoran karaan laakiin ummadda waxay isku hayaa xagta wuxuu ahaa distoorkii ummadda reer Soomaaliland ku heshiisay iyo qaabkii doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiga lagu dhaqangelinayay ahaa nidaamka sharciyeed ee waxa la yiraahdo multi party systemka ama waxa weeye qaabka ururada iyo asxaabta badan arrintaas waxa isku fuuqsaday in odayaal beesha habar jeclaahay intay buur tageen ay soo qoreen iyagoo u qoraya beel iyo dad gaar ah sharciyad aan distoorka meel laba ka soo gelin oo weliba doorasho khasab ku doonayay
أنت أسوأ حكرا الشيء إن استديوين أركتيو مركز أسوأ هو ومدري غير سوبل لكن يحتاجنا ورهذي يا الفري سير شرعي واللي جاي أو كم ذا هام مشاهد عبد الله درول وغيب كها يو هو وركله ومركز يشري عليكم السلام ساي ويرتر إن وحنا عضي إن عبد الله درول السوق الشرعي ده كتاجن ويري أنت الله وضع أضياش وضع شرع معها وكنت عن تكتي رنتو مركز هالك اسم مريسو إن إنه أضيق الدفاع ده وبيش عرب أي دفاع ده مرة هدي حين دابكي يحيركي دلك ويالي بيلي تونكو قادت إن شبهدن يشبهدا كلا أي نشان هدي تني هدي شرعي تني شرعي ما بدفاعي سيري كوي يقول شرعي در الدفاعي باتشرو ستوري شرعان يقوانون أي نانقران الميل لقليمي لو كاني أو لو شرعي لكن شبهدن عربي يقول حي دفاعي ويحي أمدر في رسو ملاني كوي شيء يقول مالها حير هانا لو صبي يقول حي ليه حلقو صور نقضو حيركي يدستوركي أمدن اللقاطي حقنا وأولي موادن كستائن وطاقيرو شبهدن باش عرب أو أف يأدن بكوسة بوت قرية وحيد بدبادي نيسا مستقبل كتريتان كا يوحو ضرها شاها قران كسوبالي لان تدكو نيسا وفهمان شبهدو دفاع أي شرع الدرو أي لو سمي حير شرع الدراء نيك الله يابن أما دودك كينا يشبهد باش عرب وحانو أركا واقف دوني إن دل كينا دستور كتاقد اللقا سعره وعنو ماش كسعر وعني قنا باشي دي وح الله لو حدي دي يمترتو بريتو رين تهلكا وبحان إنا يبالي كدبا تكتد بتنة تنوح صوغر قرنو دستور كي داقد اللقا سعره يحير كي دل كويا لي دبتنة تايدا عانو دودك كرسن دولين وح الله لو حنو دي يمترتو سيدي لوغا بتبادي كرا سيدي أرنت أسوي حوالي الوصا أفتر كرا برامج كيف لغين تي ده أي نكاح هذا دونا لكن واحد دوري باك جرون كاسين هذا السيو شاف هذا عرب هلك عيسل كويسو هذا ريجو واحد دفاع عليه وأرنت الدستور جهيد واحد دفاع يا الدستور كي قرنك ده أميرس عرب ربيتان كي سيدوني ما يان ونضع الله ما يانه واحد إلى علينا يان وأضع الله ما يان لما أنتين ومد غير سومالي لان أو عضيسي الدستور كسومالي لان قف والبا ويل إيه كمان عيدي عفوره والقول شوقي وقول بتشوق وحال الدور يا إن لو جرب يستاجو شبهدا حق الدرر كاه الدور يصير شرعية السيدة دي لوسوري إن قوانين تلاقو صور نقضو إن وحي أمد السؤال أنا يكون شيء سي أي شقيسه ماها عرب كلي اللي جمي إيجي كرو عبد الله الدرو الكلي اللي وي إيجي مايو أنا صرني نهبر ورمي وقول كيو بقولوا حسبوت جري صناعي وأن تاجرية ونصور دويرية كد كوراكسن أي قادين أوغو ريو سودان أبشر هي تيم كشباب دي اللي يرتب حضي هي أضياش بيش عربي تاجيرية هي جودهان بيش عرب شرف هي كرامي قرن ككم ديهن ما داموا يستاجين إن لو سوء إلي شرعية دي دلك كويشي قل الحق ولو كان أمر ولو كان أمر ولا الكامر كوح ونكسن صميو إيه وهل كا يستاجون روحباي نقد حيو حينا ينكسون نقنو قف أماركو كبر أماركو دود حلالة يديد ما الصحبان ورك يا ربيتان كيو مدر غير سوبان لو يحيكو يشيين إن هل كيدي اللي بسوئي دي هدوها فانتين ما فليه باق قرونك إيا أرنتا سيدا يكو تميدي أرنتا أرنتا شبادو حايدار أرنتا يكولي انتي ناسوا فانتين ما فليه دي كفران لكن هل كي انتي إن ليك بينوكو قادن إسا سيدا حل كيدو نقونا إيا برامش قيبتي سيدا ما كفران غين دونا لنين أوضي يبا كتير ما يبغ ليسا سلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلو. وعليكم السلام يا أرقويرو. وكيف حالك سلو؟ أرقوين دوي إن تبانكو السلام يا أرقويرو محمد إن أنا تاجر ياشا حسب جو طالباني هذا سيدا كلو كود قرنين وحنقر حج سفسحقة. واي سلو. إن رجعي قبل أوه كتر ساسمة شهادة. شهادة هذه تقصون. ها نيو ده شهادة هذه أرقوين بديسي أنا قرن تاجرنا. لكن هذه الشخصيات يمكن سلطان عبشر وكرت وتاجر عشيو كل ميو حلو حاولنا يعني إنه محيط كان دور حصوات عطيه وجرانس مركا هذه أربعون بديسي ونسود ويننا شبهات حق بيقول لي من الكفر توريو كورة رناتا طلعي
موسى كماوي بيك هذا موسى يدور شكاه لمنه وحنو كاه لنا واجب الناس حد ما أوليهم إن أي مرة دي دستور كي بيش شارع غير أي أي كتلة عربي أي كذا سواشي للسوق يرجع سواشي للسوق مرة دي بيش شارو أي شرعية دي قرن كسومال لأن هل كاكي يستعدي والردي أون أي آخر هذا الحسب كي يقول لي إماي شبه قصة ما يستهل ورقد قصة قرطين يجون إنا يرهدان أور كي يجو غير ما يدور شو aan xeerarkii dalka ku saleysnay waan xeer kale ku soo noqdaa soo xaq uma hayle halkaas wax weeymaad ilay beeshaada weey beeshaada weey beeshaada weey beesha sharciga koortimid iyagu sharciyadiiba ku dagaalamayaan ilaa doorashana dhicmayso ilaa distrokal ku soo noqdo xaq miyana lahayn inay dhacdaan miyana dulmi iyo dambi ahayn ku soo hadalkayga لكن لكن سيعطيني ضلعه ما تتيه وكرره دانتو دو حوياً إيه لغيسو إيه مقل سيفي عني لغيسو كسا أسحاب تقنك وان قصيني غفك على كينا كاكو تلاه أسحاب تقنك كمان ديد كود وايمسا صنو مان ديد كتبا صنو لكن ياكر لسي ياجب إيه كادي لسن لسن إيه مسوا إيه مقل هورتاني مقل عانيك إير لغيسو عانيك إير مقل عانيك سير لغيسو سؤال شك ما ديد كأسحابتي إن قرن كسر الشرع يقول لي جيحير نمبر 14 وإمي سسروي سنوي مدح وينها عمر مدح وينها يوم رضي سكوا حدنا يا أسحابتي سكوا حدنا وحن كويدي أسحاب وري جود سكوا حدنا يندي جيسي مقر وري جود سكوا حدنا سيرايو أنت لو كردي واقي ورضا فري لسه ما يبغى شر مركي أي كلا عضي مركي أي كلا عضي أحمد سيراي اللو كردي اللي بدأ صنو واكي قبطي الرضي يا سحاب تقرك واكي كسو بحي حسبيدي كسو بحن وفانت صمع ما يمغشا مركا ايك مدح وينها إن لو كردي وادي ستوري تاس إن طبان كي السلام مركي كلا عضي اللي قبطي أو هذي اللي فراوة دورو الشد وحد دورو الشد إيه كادي لسن madaxweynaha doodda halkaan laga dhig haddii wax la isla garanay inay 10 sano ahay imisa ka soo wareegay urradu aan kugu celiyo markana ma aan fahmin imisa ma kulay 10 sano ayan mar la qabto waa story waa shax waa sharci illa from yar ee ku madaxweynaha kuma weydiin 10 sano haday ka dhaceen hadda ma sharci baa soo sharci dar adaa ku weydiinay sharciiga marka hore madaxweynaha laabay war madaxweyne ma isla sharci darro ma ikali kuma fahmiyaan kuma fahmi saybiirti ما مغريسا وص قف كلك كتير كم فاهمين واي قف كبلادك واي شط واحد نقوله الله وشرع قرموي طب السنوي طب كارف أنا واحد لقوق وارب كذي يرسو السلام عليكم قف كلك أرمي مغريسا ما مغريسا سلام سلام سايبيرت وصوب سيدو أركت هذا بشعة محمد وقصرامي دقيقة سياش هذا دليل تبهدى ساكا صاحب أركي وحويان تبا وحي رير ودن اي دوني ينون با ودن كاي عالكي لير يبينون با ودن كسو با انو رير وبابا ماشو تقيه بورك فوري ينين بنا نستاقا با وانا حق بيول لي اني سو دوين انا وحن سوق انا ورر دا كارين ايساسو كالو ضي يلان عرف سير سمترنا سميستو ان عرف سميستو عدو بابا سميستو وان يغا شرعي ديري يغا ودن كاكا جي een qof ka soo horjeeda oo qof Soomaaliyeed ka soo horjeeda way xaq darro ay habar awl lafteedu ur siyaasadeed bilay yani khasab ahayn in ururki inaan tahay lahayd iyadana wax weeye halka loo sameeyay yana ahayn khasab ahayn waxaan buurada soo kortay intaas xaq bay u leedahay xuquuq bay u leedahay waxa uu ilaahay xeer kale ku soo noqday waxa uu sidoo kale isku fahmay saaxil lagu wada keenayo waayo xilla
حالة ده اللي وتشلو وضدكو مجرد ساي ولوبت الزمال كلكو ما قنت هاي أي لقفة يديست. وات. ميكا موسرين ويا لب. حق درة دي ما أنت هالجش غير ما أنت سيس عطا. وات. حق درة أنا حق بس عش حق بكون تغيرين غير ما تغنى غير كعربكو ونسود وينا ونتغيرين ولي واحد أدو فرح سنة سوى قبل عليه. أيو إلا صدام اللي هو تغير سنة. واي وحشي الغرغرية اللي قالوا أنت إيه بقدر الريح يا وحش قيمة تود حق بقول تاجن تاي ويكبرين وين هو قرب قلا وحي ودو دي أنا وحق لي حقوق رئيس مال الدولة الخاين حق يقول لي مدري حق أرب ما وحق الشمال لا أرب ما حق ما أرب ما وحق زمان لا أرب وإني كبر سر سمت البيت تقول حق قلت تاجن أنت أصلي لو كرو أنت أصلي وضد كسياسة دي أنا كتاجنا يو تشانس كاتبون كيو سنم أجن إيه وحق حق وي لدود سيوم هذا حلقة بتي أفر إن الله قنعين ماي يا أفر أضيء والصعداء يجوا شقين يو مشي وحكسه وقاطني مشي لقيس بابوري أكل لقيس ودير بينقول موسى حق دارو كشقي حق دارو كشقيين حق حقه هذا كين كرا وينو أقراضا وبنا كا كيستاجا ورضا كا بنا كيستاجا تورشود مشي كنا عيسو يمشي كرسي الوضع دارون أيو يمشي دخل الله وعليه يدخل بدل كمشي الله لاي يجا أكرر كين يقول مركب دويننا ونستوى دويننا بريك مالنا خير كسر كرسي كده دجاج كاسو متجسنا بل ما حي سمين بحي سمين بل إمي كنا كم هذي ور مغلي وحوري مدح وراها هالكي وكتر تا ذكرني تيس ورد الدستور كم بني مسكرين لو كردي تيارا لو كردي سيرهيا لو كردي وها واحد دستوري أنا إيه ووالد عب مرك إيه مرك حق اللي جا تجيه شرع اللي جا تجيه شو مرك على سوق هذا واحد كلير ورد عدي مدحين لو كردي ورد لو كردي ولي إذا ما يسامر كل مين عد بالو كردي لا يود بالو كردي هدي عد لو كردي ودوت كلام الله شرف له ودنيين ودن كتشعي تشوغي والغدي دو برناكا انتو سيرايك مريكا الوكابة مركا وحويان حق درادة كشقينيين يو حق درادة دولود كقاضتي يو حالدات كيدو الوكشري ايكا فايدستين يو داد كدين عكار راي وحاس وحر حريقي يو مركا هرنا برنا مكويتي وح نولوش يدمو يدعين سو مالا ينافر نينو قرعسة ديافنو قدادير ومشكي مديني عتسامين يهين اوقن هاي انت حير سوق القرين اي برنا مكا جيين قولا قورت زلو جيين برنا مكا سو مرسادة adoo wul gud meedii soo maalan markii mid kale waxa weeyaan beesha arabku idee sharci darada soo qoray ha ka daba tagen dabeytana soo qorteen oo dabeytana waxa ay ku soo qoraan hayi raahdaan waxa weeyaan waxaanu doonaynaa distoorkeed in lagu soo noqdo war intay doonaba haday dhal had kaliye dalka laga qabso distoor ku dhigay mar hadii asxaabti qaranku uu ka dhacay time code uu ka dhacay beeli xusbi kuma yeelan karto oo lagu ma sharciyeyn karo inay ku noolaadaan oo ay doorasho ku galaan waa dambi qaran weyn waa in la qabtaa waa ay guriba ku soo qoraa arwa guriba waxa la jabeeyay weyn ku soo qoraa in golaha deegaanka la kala diro si doorasho degdeg ah oo golaha deegaanka oo asxaabta qaranka lugu soo dooranayo waa in la sameeyo maxamed uu ku darso doorasho la soo hormariyo oo la kala diro golaha deegaanka maxamed uu waxa uu wada ururday marka waa iyagoo ururki waa xisbiyadii soo baxday arab kaliya kuma filan inantii ururka lahayd baalki professor samatar wuxuu dambe uu bogaadinayna soo dhawaadan leena inkastoo laba kontri inaan reerkiina qoro afar akeyno u dhiibo meelaha soo istaag bal ninkii kaga badso bal ninkii ka weyn barreerka reerka weyn bal ninka bilaabuur iyo ninka bilaabanaan iyo ninka ninka kalena way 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 okay way waxa uu dhameystaan maleeya basila bal ninka hadlaysiisay ee qorax badan leh balaana in aad ila tiisaa shaqalay waa ku siiray xaq baad u leedahay aragtidaada ku soo haa anigu kuma lihi arab xaq uma laha arab xaq bay u leeyihi markaan kugu celiyay arab xaq bay u leeyihi inay buur fuulaan inay wax uga dhacsadaan xaq bay u leeyihi anigu qorayinkii shaqay meel gelinaya baan ka mid ahaa dhaqaalo badan baa ku bixiyay ciidankii ortay garaajis xaqudir baan u arkay ma garatay marka arab anagu hadii maanta wax dooniya shaqa siisanayaan anagu in dowladda xalacasta waa mid bay noo taalaa sanadka inay dowladda xalacasta aan gudno oo somaliland gacanta muuse ku baabaado waliba ninkayna ceran lenaabaa naga soo dejiyay buurta qodobka naga go-aan waa kaa weeyaan sidii shalaytooa uu xilka nooga xayubiyey allaahuma sali cabdiraxmaan tuur muuse bixiyeyna kaaniyada ergay ka shaqeynay anigu qodobka ugu weynaan doonina horta taase ahayd inaan muuse bixi meeshan ku qalibi waliba qorshaha ugu wuxuu ahaa kuwinta inaan hargeyso keennada
ragii ka shaqeyn jiray baan kamid ahaa anigu u wataa in rasaarta loo gudbiyo hargeysa laftirkeeda inaanu dhex keenno ayaa qorshahay ku ahaa laakiin nin baa ilaahay idii dira liraa miskiin oo kursi dooniyo kursi ku washa somalia haduu maanta ceer yimaado waxba kuma dhex jiraanba maanta dhinac kastaba ka gubanaysaa ma garata maanta ina ciro yimaada maanta waxba ka faa'iidi mayno waa somalia saddex meeloodoo meel baa tagtayba inta kalena buuq way kaga dhabaanaysaa dabay maan marka carab anagu waanu soo dhaweyna dejima samaysanayaan gacanta quusuun bay somalia ku baabaysaa diyaar baanay waa tractolkayga waa mataankayagii ku socdaan leenay sutalaabshir laakiin hadhow toole ina kaahina tuu intu ku raro hadhooyu kuu fur waayo inuu doon leen waa ka baaraa maxaad ugu dardaar warinaysaa adeerka xoolaa aad leedo garxays leeyi ma haye kursigana garxays ma lahee ummadaas weyaan haddaad sharci soo maraysa sharcigaynu samaysanay sharcigii kulmiyaan dumiyey anna waa la dumiyey eeg waa marka runta laga hadlayo sharciga waa isla duminay beesha carabna reeraha ku dulman somaliland weeya marka ilaahay laga baqanayo carab xaqoodii baa maqan buur ha fuulan ma ahe rasaastii hubkaan laga ugeena iyo la dagaalamayaan marka hadday waxay la dagaalamayaan xaqdarada hadhowna xili dhaqameedka baa loo noqonaya covid sagaashan marka listoosaaq uu kala adkaado dee xili dhaqameedkii baa loo noqonaya reer walba tigni buu tigni ku samaysanaya ma garatay marka waa laistilayaa ma ahee muqdisho inu ka dhex booyeyna inanka hawiya beel baa badhida kaasoo laadaya adoo aragweerro jabuutiga kuma noqon kartidoo dee waa lagaa soo eriyey nin baa gabo waxatay jabuuti ku noolaa maanta ismaaciil umar kale baasaboorada waa kaa qaaday ninka gubanayaa maanta waa adiga anugu bari baa ka im taasi inoogu baxda inoogu gooda inankaa in dhabar kasoo dhibac ma ahee ku socon leen war sanadka anagu dhinacaasi inoogu jirta taasaanaanu ka jecelnayo wallaahi marka maxaad isu daasu-aashaa ku weydiinaya waxa weeye su-aalihii maqlibireeraha ugu liita weyaan war carab uma liitana dalkoodii dadkooday ku yimaan qabaanoo joogaanay ku dhaqeeyeyna ku dhisayna waxaan ku weydiinaya ninkaagana adigu ordaya waxaan ku weydiiyey haddaad itaalkan iyo tamartan iyo wax dumi karaysaan maxaa odayaal habar jara iyo buur iyo huwan baan u cararayaan soo kaxaynayo maad caadi u dagaal gashaan oo dagaal kasoo gashaan waa jabhad intaad la baxdaan ayaa kursi ku waashay anagu kursiga maanta ciro ku fadhiisto waxaan aaminsanayn waxba ka faa'iidayn waa somaali dhinac kastoo ka qiiqaysa maanta dhinac kasta inu qabaateen baa ka haysataa jabuuti baa ugu dambeysa war jabuuti intaad waxay naga dayso waxaan u ahan jabaada iyo cagadhuladhaca iyo somaliland baanu diminaynaa iyo muusaanu eryaraynaayo 7 sano baanu maqlayn waad fahanta soo ma haddaynaan kursiga doonayn oo dadsawirka kula galaya madaxtooyada inuu taga maahan anugu maalinta aragii ka hanaaqay baa laha anugu waxaan jabaadaa 3 kuna buurta loo saarnaa inay madaarada soo gelin maxaad usoo geli weyn iyo laga adkaaday baan ahaa titolkay baanu qabsaday raggii aaminsan in maalinta buurta inta laga soo dugan madaxtooyada lagu galaan aaminsana odaga yar inta lasoo qabtay la xarada ilaa 9 kina hortaagan odaga yar ina bixiya ilaa 19 kina hortaagan inakaan hortooda inaanu kusoo qabanaan doonin oo fureen iyo raggii meesha hogaaminayna qodobkaasaan ku wada socnay laakiin nimanka hor istaagay waxay ahaan qoladii wadani laakiinse qoladii wadani janis baanu siinay imanka janista moo ma harin 13 November wallaahi been kuu sheegi maayo jabhadeedii magaalada
aragtida aad ku shaqaysan lahayd ka adkaado mustaqbalkiina muxuu noqonaya labada dhinacba u dhici karta walaahi taniyo shalay tole ilma yaro aa ka sito laascaan joogo adigoo hubkeed diidisita waxaad lahayd waa laga adkaanaya ma garad may kuma oran aan may adkaan karto fikirkaagu waa guulaysan karaa laakiin anuu nin deegaanka kasoo jeedaanay deegaankeygana maamusho kushayga kabar walla duulimeed kumayi haramna duulimeed kumayi laakiin deegaankeyga markaygibay soo gaadhaa ku talayo baa lasku haya iyo ii talin mays warsanta sanaad ii talinaysa maanta heer waxay gaadhay natiijadii doorashada siyoogii waloogeysta awrore soo baxaya saddexda warore soo baxaya wala wax kale kama cadhaysa kuwee soo baxay flo calacaasoo la yimi kuwee soo baxay baa soo baxay wallahi way cadday wallahi way cadday oo bilahi way cadday waa ka oo wadani iyo kulmiyo dowladdiiya wallahi saddexdaasa soo baxay madaxweynuhuna wuu cadiyo sida cirka uu aadi sadaraantu cadi madaxweynehuna inuu ciro yahay u cad taad ka cararaysa ad ka gubanaysaana waa taa su-aasha ku weydiin waxa weeye ciro kursi gombeel uma sii yaallo tartamayaashun buu ka mid yahay dadka odaynayna waa dadka shacabka waad ogtahay beeshaadu sidaaad sheegaysaa aragtidaa dalka waanu duminayna baad qabtaa cirada gurigiisii baaba jabaad lagu sameeya adiga laanaba qaadaanka urin jiro ilaa haddeer waaba joogaa adiga laftaadu waad ogtahay nin jabhada oo jabhad samaystay oo somaliland kusoo duraynan cidna dooranay waad ogtahay aduga haddaad dhinacasahay waad ogtay natiijada kolle gurigiina taallaa waad sii ogtay imika haddaan nin habar oo kursi doonayo somaliland ka doonayo oon jabhad sameeyo oon ciidan laayo oon sidaadaa ku yidhahdo waxa weeye ciidankiibaa gudaha nuugu jira shacbiga reer somaliland ay dooranaya halkay joogma dad waalwaalmayo dadkii akhiree codayn jireed arki jirteen ba waad ogtahay inaan laydiin codaynayn waad ogtihin inaad dhacaysa kusoo laba aan ku kala saaro anagu qolo xag jira baanay oo xiliyinigii ugu dambeyan laga helay isaan abardool baa kamid ahaa wallahi ero uu ka dhacay sababta uu ka dhacay wax kale ma aha ero waan ogna hadduu kursiga beri yimaado inaanan haytaa anagu faa'iido badan ku helin laakiinse qolada yada anaga xag jirka buurta fuushay wallahi baanu erar shaqa nagu lahay laakiinse anaga qolada yada xag jirka waxaanu dooninay in muuse bixi gacantii somaliland ku dunto sodon sano baad umadda dulmi la doonaysa oo mar galbeed mar xaggan kale arabka magaalada argisa degan baa dulmi ku nool oo deegaankooda ajandihii nin maxaa ka suuragalay markaa tusaale ahaan huwentaad gacansaar la lahaydeen iyaga hawshii aad ka wada shaqaynaysa iyaga intooda waa ku guulaysteen kuwa khasaaray meel ayda ka ahayn markaa ila ofareenba waa laga leeguwaya ku qaba may mafac ku qaba kaadu ninbaa gobaatay soma kusoo de magaalada harkiisa magaalada harkiisa ninka waxaatay biyaha keliya soma biyaha harkiisa dee daanteeda meeshada halkan xarafte daanteeda laga keena sax cashuurba kuu saaran oo deegaankaa lagu horumariyo de soma hadiisma is ogtat nira harkiisaaa maxaaba waxaan aqdaan daanta kale markaa lasiraado biyaha loo fura iyo de waa mashaariic iyo daraad ku qabtaa inay daanta kale hormarta ma jiro marka xaqiiq laga hadlaya de marka reerkiisa iyo isaaq waa spartani oo si fiican isku yaqaanaan ma garatay marka haddee doonaysa ee dhulka laga socdo bilaabo oo taxadka laga bilaabo iyo welcome anugu diyaar baanunay inaanu qaribno aanu ka jecelna inaanu kursiga nimaano oo wallaahi a inaanu duminaanu ka jecelna kursiga cirro maanta hadduu yimaado waxbaaba faa'iida kuma jirto
مش لقيه الباي ما قرأت ولا ميل قيخ يسوا نما كان على عشتا وعلى قيخ وكذا جيبا طب قرأت هو يهمل كان قرشين وهذا يريدك قلوا يمكن يتبدو عيب أم بكرة عشان أرادو كسي ما ده محوك من أحجرة بان توسيو محوق قرشين ويا هذا يريدك قلوا لي نيت شبدة بحا قرشين ويا أراك تدي مياه ويا كسي شقيني أنا كانس بان سوقينا حال كانس وينا غير رو كسي كوا يبا سوقينا وقت أقول لأي ما أنتو كانس كاسي نوصل بحا إرن اللي جيسن مينو ما قرأت وقر ريب قبيان وقت باش عرب وسود وينا قريا قاطة شبدة لا أبا أقول أو سعان كتير كروب اللين ما قرأت si hoosow tiyar kruuga markaad hool galayso adiga inta TV la soo istaago taleefan laga soo waxo intaad muuqaato oo hawada yar soo cuntay taas ka muuqaato jabaad baan saaran iska ma yiraahdo hadda anigu xilliga aan sameynay ma taqaan warbay hadii gacaliba xilliga aan sameynay ma taqaan dadkii waliba ka mid ah way xilliga waxaan sameynay 10 November maalmihii uu soo kordhisan doono xirirta leh anto arkiis arbtu laayna bixi ay arbtu ay isku qaldayna keer ee kuur ku dilaysay waxa saasan jabaata sabay arbtu ku sheegi waan ki wuu reey jabaata sabay inuu aad karnaa sayd ee kuurta inaka ki doono duu wuu yimid magaca waxa saasan eraanana amarka qaadan idkalaana amarka qaadan way arbtiidii arkiis lagu dhaxlay marka arab waxa lahayay wuri arka doono batin magaal argiso ku duuban batin jabaatiina sabaysta tiir kruuga tii November markii gaarno kulli bisoonaan la wal iska yaan waxa hal astaan niman tiyaar ku tigiya maahan wan ogey inaan erel eraban qusku inay waa aamsiya doorasho dhaxayso anigu waxa aamsiya doorasho dhaxay inoo bixina doorasho sabiri ma garatay laakiin waxaan suugina tii November jabaatiina la qaalay markii naga qaata ma garatay waanka mayego dalka gudisa iska jooday wali lacag ka qaadaan oo ayaad fiirgareysaa ayaad wallahi lacag baan ku bixinaa oo imka baan fadhiga ku qaataana meela ku qeyna laakiin maanta loo baahan yahay leeliga waad qaybtii uu qarinayay ciidankana uu jirtayna waa kooyay eeg waxaan hoosho in yar un baa bilowday in ka qara garow ku jiraado wala kala baxayaa oo in reer baa kuwa taa wara wala arna ninka xajsaa adoo wala kala baxayaa يا يدك مرحل سياد كتيا دو انا نسحا قواري واقع ايو قلنا صارنا باني مقرد مركا مقالة هركيسة ايانو كبلا دي وقتل ايه بربرا ايه ميركا سراوان حرينا واربو حالينا يدكونا حقا قلبيتك كبلا دا ويدي مصعنا جبه الديننا انك واتي وحنو غبا هاتو تاوكولا دا وحكا ستيار بان ماي ان اتير صار subaantena oo roti arbaanay in miimada wax weyn dadka sharciyada lagu soo xiriyo laakiin laakiin sidii way sidii ofur way sidii ofur ay sheegay mar uu wareysiray bakayle waxa uu sheegay inay gacan saar lahaayeen jabhadii khatubo laakiin hadalkiisa wax laga dareemay inay balantiin ka baxeen qoloyinka wixii aad birga ku heshiisin xaggoodii waxba kama ifin soo ma iyo heshiis waan waxaan heshiis ku arkay inaan uu inta arkiisay ugu kaano hay marka ma iga ka baxay ama uu maalintii erro uu soo sawir kala soo galay ayaa qoladaydii doonaysay inaan kiisa lagu keeno burj kala jeexan uu tagayto ayuu balankiina ka baxay ma garaasay kee ka baxay marka ma kee baxay marka ma geeraad kamise xagga kale ee qoladaydii kale kursiga doonaysa balanka ka baxay laakiin waxaan doonaynaa inaan kiisa la soo imaado laakiin markii hore waydii laakiin markii hore waydii kula socdeen marka dambe buu isku kiin bedeleen miya dagaal siyaasadeed oo ahaayo diidanayd meheed abarjaan
واد ما قرأت ماني تقول هنا هنا في هنا ها هنا كي يقصوا صار كوش عادي ده أول شيء هذا هو تري هنا كلا كسره بورتو كساري هذا خليك هنا كتبي ولا هو هنا كوي سوقي وي هنا وانا وي هنا كوي سوقي أنا هنا كخير كم ده هو سوقي صمت كنت شوي إنه هو لوجي وي شبك إذا كيو حكاه اللي منه مركا مر مركا هو حكاه اللي إيك شو هالشريرة فاتين كره إيه هو حكاه اللي إيك اللي هول باك الشيء أنا هو أنا هو لسه هنا أنا كم بقى هاي هل كيو حيسكب هاي هل كيو هو كنا دوني هنا في هنا هنا كقصو سعره دوني ماشي هو أنت سجل في تركيز وكرسي على لك لأنه كرسي كماشي كوي العشرة ماشي أنا استحيل أسكبين أربو بوقر فهذا سكوتي واد من إنه سمعنا إننا نستحيل هنا في هنا كرسي يجون نستحيل أنا أقول أنا استعجب أنا هني ماشي كرسي مبلس كل اللي هذا وقعد أستعجب واد وحلو حري كرسي مبلس وحقيقة هو دكتور هذا يين هذا أنا في هنا لا بأس إنه كمل سنة ماشي أنا أقول لا بأس إنه بدي في بدي بس كل اللي أنت عزوم بعد هلا كي تيسي بقى مرتي سوما تيسي لا بأس إنه أنا يوم رصدي لكن محا ما تعيب وكخالي لو كخالي ما تخرج وشي وي لما يدق إلى دقال بطل لك الشنو إدي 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 سكر قل والله الله أنا خرج سكر قل والله الله ورني نعمك الله ولا نورني نعمك الله وي وي فقط بقول لك أنا بروح بس كل شيء وي إذا ك واحد سهري كريسين والله دقال بطل إلا يهود وس كرسي قال لك أنا لقط صلاة أنا كنا وحنا لك أنا كرسي قال وري الوز فين وي هذي يارتي تبلو بلاويو أنا قلت عسى لو بحنا هذي بلاويو ولا عبرك على دمنا وخبسومين ولا أضيع كل عرب ونوي بعدنا وخبسومين عربي ما كييجي ما بتشبهني قصة وهي قصة لا إيه ما بتشبهنا إيه ما كا صنعاني تو جود سوء عليا ما من عرب صنعاني كي سوء عليا إني ما حبط كروبة يعني عرب قرر نقلنا إني ما حبط كروبة يعني ده أنا قلت له يا كوك يا كوك أنت كعالم ما تعقل واسع عرب أنت كعوي الأبني أنا وحبط له ورق ما هو اللي ما يسكتني واسع بس لا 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 لكن لكن يجو عرقت هذا كنت قال لهم يا وحوي ما هتيني قلم بالدومينين يجو قلنا كدومين مايان يجو دود دود وحوي كيف هدود وين ديستورك القصص النقرة وين عن دورش الضلك بري هنا كعام سري ليت وين وحب سامي وحب سامي لا لكن أنا قوي بكرة بوت هو إلى ربع أنا وحوي نكربه يتكبلعه وهاي باش أبارك يوم تبدر بس يودي ديا كي يكبر تبدر بس كي تدلني أنا باش أنا كربه يتكينه ندون ده قشة مصا أنا أنا وبوت كا قلوين كن وعي قلوين كن شبه ده إن وادك عضينا يو حريض موافقة دماغان إن دنا عن شبوت يو حل شيء كوا وري حريض ملصق ميسن قلوين كنس ساد وادك على كربه صح البركي تقول لي حالات كلها وانا وياه رأيت خلوين كي قار والله لكن أنا أقول الله نجح لا مش بروب من دول يحكون صح إنه حدود يا سيد مش للدنيا حقيقة ما كان رنت لقى عليه صح إنه مش للدنيا رأى وعي حديد كيلو مركان يتوب قارسي سنامر حديد كي هو أنا بسمع إنه حويري أنا كباش تمنا أقول البان أنا كرسي من دول نارت الله بروان ما تنا كرسي وين أقول لك هذا كرنا What? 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 لكن ده سفر كيسي سفر كيسي سفر كيسي دون يه مصبيه وانمان وانمان كيش رايك عارس ناتي حاطون بيرو ما لا يخاف ما هو عن جري هلك سلك كويس وهلك هلك هلك أهين تينو سلك كويس ما هو ما هو موسى موسى ويمان برام أنا برا راح بقطع على بناته ها ما يعرف ترى دوا فاسرة هيو إذا كوا حد بيت هاجن تين عرنتي نحمرتي موسى موسو كنت انتهى بكتش على انه عرق السيبة ترى لك فهل ما يبسو وي مركا صفر كا لكن قلوه بحاجفتا صفر كا انا بيرسنتي شيء وبغلك الله بعتمار عني قلوه مركا كرسي آمسا بغلك بس ديتلت وكرسي ما بدو ديان كيو عمكت سلوه بكيو اما كان سونا دارك نين بكيلا اللي رايو ولي برنامج كودسي وطا
هو خلاص أنا مش كفكر لأني إن موسى اللي قدم إياه الأمسني هو والفيتان مالانيا مركا موسى بيجي إن قدم تو أيانو كاتش حالناي إنو عرق كرسي باتو كرسي راح بدح ودنتي وي ومران. مركا تنقي الله إنو كنو قنو miyanu dhiilay iman day wax aad rag wax aad bay isku gadaa sidii tusaalahaanta qoladan huwan tii dhiilka kooda jirtee isagu wixii suma isagu wuxuu doonayaa inuu idig idig kadin idig idig meenu dhiil istimaalun buu doonayo idin yiraado dhiilkiisa maxaa kamid ah marka dhiilkiisa maxaa marka soo qusato dhiilkiisu waxa kamid ah inuu hoosha imi kala galo jabaata lagu bilaabo qor laga baxlayo marka qofku waa mid mid ku dagaalo waas diiba ma diiba boqolkiisii jeetan xaqan waxa aan sidii kursi boqolkiiba labaad annaga aan sidii ma dheem kale hirki ma gaadin waxa kala marka lagii maad dareerka labaad ku ma dhawaa abriis dagaalka bariga ima kana marka dad galbeed ku xadila hoteelka ugu badan ku maranaya waa saxnus abra walowey magarat marka aanu ku baasha xabadina galbeedka keeno oo galbeedka dowladnimadan wada gaadhay ka baxdo meesha subaxna tuduuniya wada magarat waa bonti ga qosoo marka idu marka way marka way marka way marka een jabhadu horta waa soo dhaweysay arab laakiin miyaru maybe dhiil kanaad la gasheen odaygan geelle ma laga yaab Cabdiraxmaan labtiisu inuu soo furray markuu meesha dhuushada ku tagay oo iminka geelleyda ka fariistay imka odayga Cabdiraxmaan ka soo gaadhay qoraas qadiyo tabeente ma walaacsana anagu Cabdiraxmaan isagu barnaamij qabtaa waa barnaamij ilkaasi kursi ma dhaafsana ikaasi wixii kursi ma dhaafsana ma garatay yo suuleen aan tii nin aanu aan hadda ka qabsana way taraan magarta shalay si aan geeriyo geed gaabo fuulay aan buurta ka digno magarta laakiin in chance ma siin baa magarta chance ma siin baa dib qolta ma nin maqla yaa ma jiro qolki isteeta taageerash naga taatena waan ku soo xishna marka waxa noo balana in arabu waxa la yahay hoosha bilaaba bilaaba hoosha bis baa laga bilaaba ina yaro sultano ina ka soo dabada ka soo taatay iska dheeliya ma aha muhiimadu muhiimadu waxa weeye inaad wada tashareer ku sameysaan saddex jeer shirtaan oo korba meel ku shirtaan oo barnaamijka qolon baa kacisay toban qof baa xitaa allah ka dhigay fadhiga ka hadlay qoryaha qaata arabu aad baa ku salaamay aad iyo aad baad mahadsantahay way ninka odaygina aad buu mahadsan yahay waa xubin firfircoon oo ka tirsan jabhadda burta ama jabhadii xuska uu wadaray kullu waxa bulshada kullu waa ka faantay ma filayo laakiin xaq dowlad jabhada laftid waa soo dhaweeyay ay doodoodii aragtidooda dayda aad ka dhibeeyay laakiin barnaamijku ma hayna wareysi la yeesho la arag jabhadaas laakiin waa soo dhaweeyay jabhadu dhan inaan karo kaliya ma hayo jabhadii waxaan ku raadinayaa wax weeye burta ama Cabdiraxmaan lahaa aragtidiina iyo waxa aaminsantiin idaacadda way idin furantay soo dhaweeyay soo dhawaa halkay waxay idin marayaan hawlihiina aragtidina oo kaga hadli kartaa daacadu waa xurwi fahantay soo baa barnaamijkiigu ma ku noqonayo marka oo furo baad uu aragtida iyo doodaasi ay qabto jabhadu saa doontaadu u qaado waxaan ku soo noqonayaa barnaamijkeeni iyo jabhadii beelweynta arab dadku yiisan qalad fahmi jabhadii maaha jabhad duulimaad ku ah qaranimada Soomaaliland sida jabhada beesha galhadis beesha galhadis sidoo idin sheegay sarkaalkan ka tirsan jabhada buurta gaandhiba iyagu waxay duulimaadku waa qaranka waa dowladnimada waa dalka laakiin jabhada beesha arab Soomaaliland duminteeda kama shaqeynayso ciidan Soomaaliland la yiraahdo ku duuleysa arab jirto iyagu waxay ka hortagayaan in dalkan loo sameeyo xeerar tunka lagu sido oo laga tago muhiimadda reer Soomaaliland ku heshiisay iyo social contract la galay iyo distoorka dalka ay leenahay in wadooyinkeena doorashada markii hore ku gali jirnay ee laysla garanayay ee sharci u dhigayay in wadadeedii la maro xaqna waa u leeyahay in lagu support gareeyo waynu ku hadduu kulaad wixii aynu ku heshiinay aynu ilaalinno halkii ka istaagno gubernimo
يرقني موي ما حمان يحقي يعداوي من دمهم ديجان يدقل يضد يددرس من دم تقالكم وضع حتى على كتوحيد كري قرر مدي تشمريد مال الله على ميرو كيدي سو دراب شر مشرتو ما دي ريسين دونا تنا قدرك سو بش يقو حي تاجين دلك لو مد قيو الله هذا دلك لو دقي مايو حيرر اوديال سميين دلك دورشو بين لو قبن مايو دورشوينكو waxay leeyeen xeerar waxay leeyeen shuruuc waxay leeyeen roob maab la maro waxay leeyeen wax umada reer Soomaaliland ay isla wada ogol yihiin oo la garanayo oo meel aan ku qoranay oo idin beereen karaan dhamaantana ma garanayo dowlad fan zuma kulmiye sida anigu maxamed gurayaa doonaysan marka doosan reference kaga nadiishaan waa habar walba oo aanu waayinka waayinka wasiga wasiga qof waliba wax weeyo reference bulay dhalashada iyo abtirsiimada saaxiibteena qorankuna xeer baag ka ayaa wax weeye ku dhisay oo distoorkana laga soo dheegay kaas ku abtisada waa tulmi waydab taro waa nacasnimo iyo fulinimo in wixii ummadu ku heshiisay aad difaacan kari weyn hadii xisbiga loo kordhinayo udub baa loo kordhinayaa waa saaxadda ka baxay wadani iyo kulmiye iyo u cid oo maantina hortaagan waxay la siman yihiin la xuquuq yihiin la xeer yihiin ururada dalka ka jira ururna ma geli karo ama uu isku sidkan yahay dhe ama uu kale sidkan yahay dhe adoo magaca doonto u bixi ama jabeed baa buur kortoyo cimriga lagu dheereynayay xusbi qayru dastuuri ah oo urura adigu tafsiirkaad doonto qaado weeriskaad doonto aduu xuro laakiin kulli shay yar jucilaasli kulmiye ucid iyo wadani waa ururo ururowey waxay xalaal ku noqonayaan ay xisbiga ku noqonayaan in xeer 14 dib lagu noqdo waxay ku noqonayaan sharci in qaraarkii maxkamadda dastuurigii ay horey u furisay in lagu dhaqmo oo aysan maxkamaddu noo noqonayn iyo xeer iyo wax lagu heshiiyo iyo wax ururayo asxaabi ku noolaan karto wixii odayaashu buurta ku soo qoreen suuragalma hadduu faatimo maafree anigu waan ogahay halkay ku dambeynayso anigu shakhsiyan waan ogahay halkay ku dambeynayso waxay ku dambeynaysaa erayga aniga dambeynaygu sii qora faarax ruuxu yidhi sida aan tolkii ka weynahay baan wax ugu sheegay wax iguma soo dego haddana waxyba sheegaan halka ay ku dambeynaysay sal dhiganaysa arrintan waan hubaa waanan ogahay waxay noqonaysaa wax weeye haddeer golayaashani deegaanku timeka waa kasii dhammaanaya marku halkaa qori la istaago doorasho dhemayso ku darso cabdilaahi dirawl ee beesha carab oo keliya maaha kuwii ururada doonayay ee dalkay nala lahaa ee ururadan xeerku siduu jideynayay u sharciyeeyey ee safafka dadkii taageerayaashaa u galeen ee shahaadada urnimada ku soo hireen dadkoodii waa joogaano ma aha horseed keliya maha way badan yihiin anu intaan xogtahay weygaka soo socda waad maqli doontaa kuwo kale oo iyaguna jabhad la baxay gabeelyo hadlaaya waxay noqonaysaa in la yidhaahdo oo lagu heshiiyo in golaha golayaasha deegaanka ee dalka la kala diro doorasho horumarin ah si saddex xusbeyn lo helo lasoo hormariyo in la qabto saynu saddex xusbi oo xalaala oo dastuurkeena waafaqsan in dalka ay usoo baxaan halkaasay ku dambeynaysa arweer maxuud yidhi hadhow ha oranina arweer maxuud yidhi ninkaas weydiin doona halkay salka dhiganaysa halkaa weye waa waxa keliya ummadda ku kala badbaadayso deegaankayga deegaanka cabdiraxmaan deegaanka mujaahid cabdilaahi darawal waxaanu isku dhalashada marka laga tago waxaanu dowladnimada ku wada leenahay inaanan isna ku xadgudbin waana ku istaagin anoo odayaal iyo buur ku dhuumanaya iga yeeri maayo ana ka yeeri maayo intuu buur iyo odayaal igu dhuuntay noo distoorki iyo wixii anagu aan la lahaa waan kaaga dulboodiya ka yeeri maayaan waxay noqonaysaa in lasoo hormariyo doorashada golayaasha deegaanka sidii sharci u dhigayay ee maxkamaddu cayintay dabeetana waxa weeye inta golayaasha deegaanka aynu dooranno saddex xusbi noo soo baxaan at least filim maayo inay
todoba brood state brood adagu ba talab iyo toon brood waa lagu hirgelin kara asxaab xaraala la wada hirgelin kara doofan suba hukoomada waqtiga jirtana lagu daro maxay 6 brood sanadii 6 brood ween ku heli karnaa asxaab xaraala umuranka iyo wax ma naga soo aftirto waa diida la doonay sharciyadi laakiin hadda halka madaxa ku qorato qalbiga ku qorto 13 November 13 November waxay dhaceen oo ay dhinteen markii 10 sano ka dhamaadeen asxaabteeda dalka jirta dad kursi jeceshay hadaad 32 sano tirsanayso hadaad leedahay waan soo mana hadaad doonaysid inaad bari afurto hadaad dood qabto iyo arimo kale hadaad 49 xasuusantii hadaad xasuusnayn hadaad huwa soo raacaysi hadaad soo raacayn hadaad geelo iyo garaadkii marba mid hoosta ka gelayso shaqadaasi adiga leeway المسلمون على شروطهم وحبائي النويل كما قد بكرتد أنا قو إمكا أران لي تنها أبرا ولمي أران لي دواشر قادة ماي إن لي رادة حير وضيال سوق رين بالغو سيركيا أنا وحيستا أسر كي يفرعي نتكيكو فرطة وقو عديين إدستوركا قادة ماي يرين ماي أما عدد قداهو ama abd alrahman haw ama garaad ka walaalkii noqo ama wax weey ka maanta la dhashay geeli ee soomaali ku soo duulayo noqo ama oo fureen noqo ama lagu wareen noqo masuurobis waxa kariyo oo kugu xiran waxa weey inaan anay dhahdo deegaankayga doorasho ka dhicmayso simple deegaankayga doorasho ka dhicmayso kaarbayda deegaankayga doorasho ka dhicmayso professor ma u yiraahdo deegaankayga doorasho ka dhicmayso dad aan soo marka doorashada ku qabanay doorasho waxaan gali karaa markaan hayo jidkii sharciiga ahaa umada reer Soomaaliye ku heshiis oo markaas uu jigaad ku washay ku haber doorashada ku washay waxaan leenahay inagu aqli celiireyna aga dhiga bilaash baad lay dhawacbaysa wax suuroobiyana meel la loo masoodo jabaadaasna waa soo dhaweeyay bal aan idin yareeyay jabaadii intii la gadaal ka soo gasho fadlan waxaan ka codsanayaa inaad noo yar shirkaysaa mana mal waagoon adeer male ehel male walaal hadda khad dan abshir abdi borneo oo kamid madax dhaqameedka waa weyn ee beesha arab sultan waan la soo xidhi dhaca oo maxaa soo kordhay waxaan ku salaamayaa adigii ee dhigaysan xidhan ku salaamayaa waan rabaa inaan arab u sheego ogeyn wada shiraynay ma aha inta aan ogeyn inaan hal arrin u gaarsiiyo arrinkaas waxa weeyeen waa wax dadkay xeer walba in xeer ku noqonay Soomaalida la xaq way maxamed oo saw weerij intaas aad dhamaatay ah salaam aleekum way barak sidaa weerij way anaa rafin daawada yar hadda khadka si toos ah waxa ugu jira sultan abshir abdi borne oo kamid madax dhaqameedka waa weyn ee beesha arab sultan waan la soo xidhi dhaca oo maxaa soo kordhay waan daawadayaa hadda khadka si toos ah waxa ugu jira sultan abshir abdi borne oo kamid madax dhaqameedka waa weyn ee beesha arab sultan waan la soo xidhi dhaca oo maxaa soo kordhay
سلطان ما وحل ليضهي عاوة أنيبو سلطان أبشرة أيها جبهة اللبحي ومقالدي هرقيسة كلبحي بالليضي Somaliland ka tirsana oo maxay idee ciidamo yeesku ku jira maxay idee fi deegaanka ayaan leedahay fariisinkiina xageebaad ka dhigateen badalka waa cadeey waa hawl ciidan taas waraalo waa hawl ciidan laakiin wixii taadeer kale iyo wixii tabashada ay lahayd kray ee aad ka tabaneyno ee dad waxa ka tabaneyno anaga beelaha Soomaaliland kala baan waxayna laakiin xukuumadda iyo nidaamka xisbiyadeed ee wada jira wixii aad ka tabaneyno waa soo baxeen gadaal baan ku soo sheegay inshaalla aad iyo aad maxsad Soomaali aad bay igu soo raayay walaal adigii isla dhigtay way maxamed soo dhaw maxamed soo dhaw maxamed soo dhaw ah ay soo waan ku maqlaa ah waan ku maqlaa way salaam alaykum sida aragtida aadiya sida aragtidaada jabhada beeshaara wallahi de yani dorto waa raaci oo waxa rabeen ku wadiyo in wadii soo galay tagiska shaqay darada aad afri waxaan dhigo wallaahi ninkii baa ka balanay waa goorba allee dhiso aan balanay ha waa maanta wey ah waqti weyn khal marka ka imi kooban sidii nidiga aniga hadeer wax weeye waxay ii tahay waxay tahay 3 iyo 3 minuut wey
او غلبنما غلبنما ها انا غواد دوير بركه بركه بلد ما مكا وا وا 3 اورس كدي ها هذا واحد المود يا سوق في سدخليه هذا ولا ها لكن دايما كون هي هلكه كجيره ارنت جبهه داوي لكن اسغه واخ وهي حتى با هلكه تك كوميتر كوغا دريا وا 3 اورس كدي سي دي ار جروب كورونيه كسو ها اوكي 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 واخ واخ يوسف ولا كده ده تك سوق التوتر هذا عدو ديالي هي سوق غريبه انا وش اسكن بس انا اني واي ان ان دريول والمغلي ما كان روابط يا شوي دم كل أول ما تروي دم كان دم ما هصف هذا ما عدل أنا ما هذا رتي وان دم من وحوي وحدو وأنا من إن سحر جلا وحد لبوس وان دع دع يا بده والله بحاجة وحوي وحوي اللي هو أسكار يا كل بورس صار ما بورس كسر تشي إلى عرض ما سمع وين مركب واحد شبهت ما كور ريسي والله ثم أبغى شرعي كنت هاي ما دور غير كون واحد لي دستورك دستورك يعني واحد لو قوي يعني واسع لكن كواسع وهذا اسكابوتي ديك محبوتي وانا انتصور روي انتصور روي وحوي حوي لي وحكو عبداني ان وحودو يهي ان وعيهي حكواني انتصي امسلاي وحلو بلا فضا وقال وقال وي وارهر هور لو جيرجيلاي وارهر دول قاد كاين تاله وارهر واحد وي غوغ رنتي وا غوغ وي ادعي لي غوغ شغانس مال ما انا قرا احور وعروتو مغادا باس لو مري لا لاي سادو يعني لو غلاي ان واي هي انتار مفاقرك يعني ديك كوشوي دي هلغان تهي اداي تهي شرف هذا واحد وضع واحد وضع يعني وصل سلطانكم هو ريق وعطاء سلطانكم هو ريق وريس السعودي هو يعني شرفتك بالوقت يعني ما كان سليم المشاهدين شكتا مشاهدين تحق وهو كان حق بيولي عبد العدرا والله دي يعني هي لسه ما يستاهل واطع انت الله انت انت ديس وصل شوي يتعب كيسه سو سولين لا يرا لو شي قال له سو قال انت ويدي والحفيز حفيز كان ما دونت ما انقبته ان دونت ان ودل مر الدستور قبل لي هبل ما كان فوق يا هبل لا كان بور فوق شيء هبل هبل لا كان فوق شو حصل اسوي الضرب يا وات اكو سوري وي ان